dadka reer gaarisi guud ahaan kawntida horumar buu gaadhayo gaafanaaga waxtar. Dadka reer gaarisi guud ahaan kawntida horumar buu gaadhayo gaafanaaga waxtar. Geesi caali buu garab kaaga naho markalaad soo gashay hambalyada gudo. Geesi caali buu garab kaaga naho markalaad soo gashay hambalyada gudo. Waga dangobayo kumi bilaabay guusha waxaa iskaleh geesi caali buu. Gudagaba warki laga gudu habba guri sharaf ayaa garu aha martida. Garisa gonti aga gara kadiba gafanagi xukun wahliyay gul wada shacabki guda arxad gogol liko logar gariyo agar biya kamagoa. Dhammaantiina aabbayaasheyda, adeerayaasheyda, walaalahayga iyo haweenkeena walaalahayga hooyooyinka idhaleen mise ila dhasheen, salaanta islaamka ayaan igu salaamay mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maanta nin inaan isku keen sheego mase aan isku keen bayaa miyo u baahan ma ihi, waa wiilkiini. Waa wiilkiinni aad dhasheen, waa wiilkiinni oo maanta soo habooday, inta ka horena soo habooday. Waad ogsoon tihiin bilooyin ka hore ayaan idiin imaaday anigoo kursi MCA doonayo. Tolkaygiiow hawadii aan qabay ayaan idiin keensaday, waxaan doonayay ayaad idiin sheegtay, waxaan rabay iyo hamigaan lahay ayaan ma aragtay idiin bayaansaday. Tolkaada Soomaali waxay dhahdaa xaarna uu ku cunsiya, aan maqli jiray markaan yaraa. Tolkayga wuxuu ii dhahay wixii aan anigu markii niyadda ka rabay ma aheen, inay i reebaan ma rabin, laakiinse markay i qabsadeen waan idii qabsoome. Soo ma aheen anigoo hawo leh tolkayga tiisi ayaan horumariyay, ma aheenoo anigoo ilaalinayo midnimada cidda, anigoo ilaalinayo magaca cidda, anigoo ilaalinayo sharafta cidda, waxaan horumariyey interest-ka cidda. Keygii dib baan u dhigay, waxa cidda ma aragtay faa'iido u ah, waxa cidda dan u ah ayaan horumariyey. Taas iyada ah ayaa igu kaliftay horta MCA-gii aan markii hore idinku imaaday taladiina inaan ku haro. Ducadii aad ii duceyseenna mana ku khasaarin, waan arke waan hele. Waad mahadsantihiin adeerayaalow aabbayaalow. Mar kale waxaa dhacday in dibit governor la ii soo qaatay, kolleyba warkii waad ka warhaysiin, maanta adduunka wax qarsoon ma laha. Waxa hadda meel yar ka dhaco juuqda adduunka geeska dacaladiisa ayay gaaraysaa. Warku idin soo gaaray, maana haysanin waqti badan oon idaan niigu imaado anii dhaho nimanyahow arrin noocaase ayaa isoo gashay. Waqti iska gaaban waayay wixii dhan. Markii aan soo dhammaynay wixii dhinaci dowladdahay ayaa waxay noqotay ani tolkayga markan inaan u tago. Wixii cusboonaay oo ila soo darisay aan inila imaado, aan inila wadaago idinka ayaa ma aragtee shalayba wixii aan doonay ila qabsateen, waan idii qabsoome. Anuu rajaynayo shalay haddii idiin qabsoome arrintan cusub oo inila imaada inaa ila qaadaysiin, oo haddana hadalkiina ka weyneen anigoo midnimadii shalay fiirinayo, anigoo fiirinayo magaci Abakar masiirkiisa meesha u dambeeyo, waxaan higsanayno waxaan doonayno Abakarow haddana waa inidiin imaade. Waan hee waan idiin imaade, taladii ayaan idiin keensaday.
nin u sharaxan dhibid governor ayaan ahay hadii wiilkii nooshalay soo hawooday oo reebteen maanta haddana soo hawooday arrintii nigu soo celiyay idinkii imbaan adinkii niga sugahay oo tala haddana subaxa galabtan saaki arrintan mar hore ahayd inay dhacdo arrimihii sangaailu iyo fadhigii sangaailu ayaa naga maaragtay dib nooga dhigay ilaa dad qaarkiisu hataa way ilaa dad dhexda kusoo jiraan weli mayna soo gaarin aan filaya laakiin haddii waqtigii baa nagu yar waqtigiina uu isku yaryahay tolkeyow waan idiin imaaday abakorow idinka ayaa shalay ii taliseen taladiina kama weyni markii ilii soo qaatay deputy governor uu ninka walaalkii ii soo qaatay haddii intii ilii soo qaatay oo wax laga doonay waa intan iyo intii naga maqan ayaan wax ka doonaynay marka ugaaska cidda ku-xigeenka waa fadhiya ugaaska odayaashii wax ka maqan ma laha intii maqanna warkii uu gaarayay wixii baa iska noqday short notice aniga had iyo dan abakor dantiisa ayaa mar walbaba horta dantayda ka hormarsan danta cidda ayaa mar walbaba dantayda ka hormarsan abakor wixii dan u ah ayaa dan ii ah anigoo tii tixgelinaya waan idiin hortaaganahay waan idiin horfadhiyaa ma aragta waan idiin keensaday wixii aan qabo taladiina amaan ku meel mara taladiina la-aanteeda meel ma maraayo waxaan rabaa arrintaas ay idiin keensaday tolkeyow inaad wax iga dhahdiin bismillah asalaamu calaykum waad mahadsan tihiin beesha abakor aadan meesha iskugu imaatay dhammaan waxaa kaloo mahad mudan yarkeenna aadan cabdulaahi maxamed oo halkan noogu imaaday oo dantii uu sheegay aada maqlayseen uu ka warantay waxaana u geysay hawo adduun hawadana layskuma noco waa arrin aada iyo aada macquul u ah aadan cabdulaahi maxamed wuxuu ka mid yahay inta akhrisatay ama hawoon karto ama soo hawoon doonto wuxuuna ku hawoonayaa tolkiisa madax meel ka dheeroo la taabto ma laha meeshuu ka bilaabana waad arki haysaan hawada aada iyo aada ayaa u fiican tahay sagaal saacna waan ka soo baxnaa meeshana waan imaanay daalmaba nagu laabnaba haddaan gureeg jiri lahay halki qofka u horeeyo intaan ku qanco ayaan dhihi lahay waan bognaa dalka had iyo dan walaalayaal wiilkeenna wuxuu noo keenay ani waxaa ila tahay sidii dumarkii oo hoogga qaadeen oo gabadha waagi hore markii la galbinay oo dhihi jireen intay wax soo sheegaan ama duduubee dabka saar ama laqe laabta ku hay warkaas inaa inta iska laqno laabta aan gelinno ayaan u habboon munaasabkaasa ah waxaana fiican meel aad muxuu ahay markaad u sahminayso ood aadayso meel aada wax ka soo helayso ayaa fiican marka anigu waxaa ila tahay isku soo wada duduubo wiilkeenna inaana sii dhidhibin hadalkanka badan aan u geynin inaan u faatixino arrintaas mowqafkaas uu qabo wax ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo madaxtinimo ah unuu ilaahay ugu bedelo unuu ilaahay ugu bedelay haddaan kaljecayl ugu duceyno shakiba kama yaallee aniga taasaan qabaa waxaana jeclahay ragga duqowga ah iyo dhallinyarada iyo dumarkaba arrintaa inay ku farxaan maxaa ugu badan sagaara waxaa leeyahy hal tuna ma qabta laba tuna qabto oo la dhabo laba tun oo la dhabo ma qabto hal tun oo la dhabo ay leedahay annaga meeshan cid caawadaq la dhaha noogu imaatay hadday noo imaatay cali bunu ay ninkan hadda ku jiro dad waxaa u imaaday abakor lahayo ayax aadmoodi badidiisa waay qaadeen waddo kaleo hadda aan isticmaali u taallo abakor aadan aniga ma garanay aniga oo afkii abakor aadan aan ku hadlaayo afkii geedka ugaaska maxamed cabdisamedna aan ku hadlaayo warkan ma ogo laakiin aana agtan garaynahay wax alla wixii soo dhaco inaan suuliyo waan isku dayaa markaan ka ruwayno asaa loo bandhigayaa aniga waxay ila tahay inaan bandhig xag aanan u aadin salaan iyo ilaah kuma darnaday ogeysis un aan ugu tagno wiilkeennana halkan aan ku reebno ilaahay kuma dannay arrintaas iyade sidii horaan ballan nooga dhace qooskii hore oo noo imaaday cali bunow ka socday arrintaa iyade annaga meelaan ooga dhaqaagno ma laha aabba waan kuu ducaynaynaa wixii kale gadaal muu ka imaan doon ducadayn qaado
xurmo nooyeel odayaale inigana intaan ka fadhiisana arintan kama tashanin waan u degdegay waxaan rabaa arinta iyada siday u taho inaad u qaadataan idinkana asagana uu u qaato hadal badan ba uu nagu isa ka run waxaan ku soo gabagabaynayaa annaga hadafkeenna aan ku soconno waxaa waaye beeshan aba ku raadin kursi baarlamaan inay raadiso waad maqasheen dhibaatada jirto 2024 sharci bedel badan dhici rabaa walaalayaalow waxaan rabaa hooshan iyada abakor inuu kala lalaamin qof kale oo noo imaani karo oon qaadi karoona ma jiro nimayo ninkii kaleo idiin imaado ama wax kale idiin keenona inaad walaalayaalow iska soo noqo aad ahdiin meeshii aan ku dareerna inaan ku dareerno ayaan rabaa aniga macnaha cadalka cabdi maanta ilaa shalay fadhiyaan ku hadal aan ku jirnay muxuu ahay macnaha maslaxa abakor aadane iyo midnimo abakor aadane waxaan rabnaa walaalkayna inaan u duceyno oo macnaha uu halkaana qaato annaga abakor meeshan abakorka meeshan abakor manay wax yaraa fadhiisan falaa waa duub beesha ku dhashaway abakor halina ma arkay meeshan waxa fadhdo laba dhinac arkay waxaan rabaa abow walaalkay inaan macnaha garabta waan taaganahay laakiin waxaan rabnaa hadalkayna maanta inaan qaadato oo ku duceyno oo ducana ku aad aad ku duceyno oo tu khair badan ilaahay ku siiyo saas aan rabnaa ka tagno boo macan saas awaan insha Allah taala geeni makofi geeni makofi ay waa mahadsantihiin dhammaantiin dhammaantiinna waa mahadsantihiin intan usoo socda aan u imaade aan dantayda u sheegtay waa intan iyo in masasha intan iyo in masasha anigana nin la dhalaanya shalayba intii isoo doonatay oo dibidnimo inaan u noqdo igu soo doonatay tolkayga anba igu soo doonatay intii loo imaan lahay oo wax laga rabayna tolkayga intan waay taladooda kama weyni waxaan u malayna history baan geli abakor aadan ilaa iyo hadda fadhiyaashii kale way socdaan ninkii waxaan yahay sanad gudihiis laba jeer haddaan idiin tanaasulo nii tanaasule laba jeer idiin tanaasulo sanad gudihiisa haddii waxaan fila hadday sidii aad tolka igu taliyay aan raaco doorasho hadduu ilaahay cimri na gaarsiiyo waa imaani waayna imaani deetana inaa meel noogu qornaato doorasho ninkii ilaahay gaarsiiyo waa imaani ninkii dhimanin waa imaani dee ninkii cidda laba jeer u qabsame mar kale haddii aan hawoodo haddii waxaan u malayna meel oo haddana li tolkayga waan u qabsoome laba jeer waana u qabsoome taladiina ma ka weyni sidii aad sheegteen ayaan raalli ku ahay dee haddii aan dhaho hataa waan socona inteen aadi la'aantiin marka niman yahow aabayaashayda adeerayaashayda awoyaashayda dad walaalahayga haweenka i dhaleen ila dhasheen taladiina waan qaate waxaa soo hartay waxaa hee soo hartay wara magac baana qaran ayaanahay dad wada dhashay dhiig isu keena baanahay mar walbaba danti cidda inaan ka hormarino dan shaqsiyeed hortaan isku boorino danahayga shaqsi ayaan dib u dhigay tii qaranka abakor ayaan fiiriyey nin walbaba oo wax doonaayo horta magac abakor aadan inuu hormariyo tiisi shaqsi uu ka hormariyo ayaan ka codsanayaa ayaana ku boorinayaa inta walaalahay kale wax doonayso oo ma aragtay taratanka kala duwan ku kala jiraan magac abakor hala dhowro wax walbaba asagaa ka horeeya haddii aad haddeen abakor qool baa ka dhace abakor nin baan ballan la galne ayaan ballan ka qaadne aadan maanta meel kuu bannaan ma laha mar kale siday noqotoba waad iigu raace waxaad ka dhawaajiseen inaad haddeen cali bunow qorane
ayaa anaga governor Abakar Soomaa Abakar governor hiisa kaas way dhaadeen Soomaa anigana hadii hawadi aan qabe meel aan ka maray ma leh hadii wali dhahniyo governor hada kaas way tolkaada xarb ku unsiyaay governor heegana Cali Bunu ayuu noqone campaignkii soo ranka galeena asagana baqba on fari chairman ke ugaas kana wa hadle asagana waxaan leenahay Abakar uu ku hiiliye Abakar uu ku hiiliye wiilkooda ayay ku loogeen hawadiisa ayay gadaal u dhigeen taadiga ay hormariyeen Abakar uu ku sugaayo waa Cali hadaad mar labaad soo noqoto tii saddexaysa Cali Bunu iyo cida Sinwaaq oo ma aragtay Abakar Aadan balanta ay la galeen ay xoojinayaan ay leeyihiin anaga waxa go'aan naga ee kii hore waxaan leena Abakar haduu jiro wax yar uu sheeganahayo asoo sheeganahayona uu dhawarka ku saartay Abakar laga soo garbaxo walaal jiro way walaaltin mu muujiye aan hadalkayga intaasan ku soo gabagabeyna walaalayaalo waa mahadsantihiin mar labaad aad mahadsantihiin mar saddexaad aad mahadsantihiin waxa hadana ku soo celina oon ku sukuna nuxsane hadii aan maanta idin qabsoome shalayna idin qabsoome maalin kale dhulka yaalay dhigin hadaan imaada maalin kale yaa dibli dhigin hadana balan ma liga qaaday Abakar balan ma liga qaaday gacanti tusiya salaam aleekum ana ku hadlay afka Abakar Aadan ogaaska Abakar Aadan oo ku hadlay macnaha suldaankii reedib waxa leeyahay 2027 aadan way MCA insha Allah